السلام عليكم. السلام عليكم. أدنى ذين سلام يا ولا ليال إن وحير كده ونستاج يا ون باركينج رين دونا إن شاء الله إن قد كهدو يف يعني هنا إن أرد أدنى ذين سلام يا دمانتين إلهي وحن كرتشين يا دمان إنتي دجال هذا صعدة وحكسو كارين إنه إلهي مارت بود وضيو إن كوا محل إن dadki dhintana ilaahay uu naxariisto kuwa hadda go'doonka ku ah dir dhaba iyo ad sababa ana ma aragtay ilaahay uu colaada inoo nagu bilaabantay uu qaboojiyo dhowr arimood baan taabanaya mar dhow baarkinka shaqadan yar galaya iyo yar kaadiya in bini'aadamka wuxuu ilaahay aqliga wuxuu u siiyo waxa weeyaan in wax lagu shaandheeyo wax lagu kala garto in inkastoo hadda ay tala fara ka haado in Ilaahay soo qaboojiyo mooyee inaan garanaynin ba waxay tahay laakiin waxa hadda leegu in la soo xorxoreeyay oo rabaa inaan laba erey ka dhaho dadka dagaalka iclaamiye iyo waxa weeyaan isku ma heleysaa inaad dagaal iclaamiso iyo inaad dadka ee dadusha ka saarto abdi min naxiga iyo orama in xigtiya arintaasna waa arin kale u baahan in laga baaraandago sameeydan garanay waxeer baan haystaa marka waxeer baan hadlay insha Allah een arintan ahla leeyahayna maxay toole ma waxa la isku haysta ma abdi ba ma aragtay in ma abdi ba ma aragtay ma oroma mise abdi waa nin Soomaaliya sama een horta waxa weeyaan abdi waxa weeyaan abdi Soomaali iyo hadduu Soomaali yahay iyo hadduu ay waxa weeyaan Soomaalida waxa qaldan ee dibka inoo keenay waxa weeyaan ummad maana maqlin wali walaal uu diiday marka hadda kaley rag ogaadeena u yimid oo madax ah oo la hadli doonaan umaleenaya maxaa aan axmed madobi waxaan arkay nin kale isna keen ka socda la leeyahay tagayaan een isaguna uu diiday inuu Xasaasi la wuxuu rabaa dad badan inuu galaafto een hadii ay idinkii leeyahay waxa weeyaan een Soomaaliye dagaalka markaad galeyso waa inuu dagaal qorsheysan ahaado oo ugu tala gashay oo adiga ka yimid oo garanayso laakiin maxas aan hub haysanin inta life la soo fariisto in la guubaabiyo oo la yiraahdo dagaalama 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 waa arin aad aan laga fiirsanin qalad inagu ah ma aqaano maskaxda iyo dadkii talin jiray wax inagu dhacay ma garanayo maxasteena dir dhabay taala in dadka mooday in ra dir dhaboon la dilay wax weyn Soomaaliyo dhan ba dir dhaba degan dad ba hadda ad sabab ku go'doonsan in ad baan ku salaamaya dhamaan tiimba dad baad sabab ku go'doonsan in maadeerayaal hadda oo dhibaatadii xataa aan ka bixi kareyn xataa qaar ba hadda lay sheegay in la waxa loo diidaba in la siiyo fiisadii oo ma bixi karaan waxa weeyaan Soomaalidan ka hadlaysa Itoobiya hadda waxa weeyaan waxa dhacay in la sheegay in maadeerayaal waxa dadka bini'aadamka dagaalka waxa iclaaminaya oo hurnay waa onlef iyo onlef waxa weeyaan madaxdeeda laga mana fiirsanin runta la isu sheegaya waxa weeyaan runta in laga kama fursaneeso dagaalkan waxa kiciyay ee siiye huriyay waa dad abdi ilay ba horta tigre ba inoo soo dhiibay tigre oromay ku kacsan yihiin oromana inay u sameeyaan bay doonayeen meel ay galaan ay ku dagaalamaan dagaalkii tigreega baynu qaadanay iyaguna waa ina daawanayaan dagaalkan tigre ba oromay ku kacsana parax war waxa la dhaalay inoo sameeyay dagaal u dhaxay onamada iyo waxaanu ku jirnaa iyo tigre inagaana laynagu tijaabiye sameeydan garanay waa laynagu tijaabiye ilmaadeeraya een waxa dhacay waxa weeyaan een abdi ilay waxa Soomaalida dilayna waxaas anuu ninka idila ii daran ninka idila ii daran waxa weeyaan abdi ilay haduu dad ogaadeen ma ku deeniy haduu ku ixtiraam dadku baabiye waa ogaadeen maanta wiilkanagi hadda dadka soo qoray inay xishoodaan baa wanaagsan dad badan buuxi dadkood intuu laayay uu ku dul dhaanteeyay marka qofka bini'aadamka waxa weeyaan isaga waxaan keenay waan wuxuu ku badbaadayo hadduu shacab dan kale yahay markii lala hadlay waxa weeyaan innaga dalbanay in abdi laynaga qabto waa dul eeg on la face kuma helaysid inaad dadka dhahad dulmidiid baa bilowdmaya innaga dalbanay innaga qornay isniintii baynu lahayn hana laga qabta ninkan isniintii lasoo dhaafay
بيش كوبي صدق كذي بينو الله هين هلاينا قب عبد الله هلاينا قب توان دالنا مسحنا والبهار دراتي هلاقي جرى على هذا سنين تبينو الله هين عبد الله هنا قبته النجا عبد البنين عبد الله لقبته تلفن كودن سدي إنه عسلينا ودن سدي مركا إنا إنه كدقنا إنا يسود دولن ضل كوال هي استسوام على ذا نسوق لي سلايف كل ما هذا ريال عروين وحلا ما يلايو عروين أنا ما أدري من يان وح وحلا يلايو وعروت النادي وحلا يسكت دول هاي السنين وعدت كل نادي عبد إلي كصهري وما تدي عبد إلي كصهري وحلا لينا يو وما تدي عبد إلي كصهرتي مرك وحبها نادر بان تمينا وحبها وح ويان دجال هدي لجلي وإن دجال قرشي سن إنه كود فري سنة وإنه كم هذا السنة إن لجلي ويان وحيابها الله سميني ووحيابها هددن وحا أنا إسو قارس إن حدا عددك لغسو علاني هرقيسي عراري وحيستي مركا وحويان قفك سواق قلي سوشل ميريها مسوليات باكو سارن علاد أذيق آن كتابنينين ومدها أقو ييرين علاد أذيق كتابنينين ومدها أقو ييرين وحويان وين هربون وحويان إن تصالير بايني سو قادي عبدي مركي لا يركدك أوديدي dawalootagay ciidanka federaalku waxba ma ina sameeynin waynu baxnay oo waxaynu qabil la qeysnay bangiyadii de rabshada haday dhacaan mareekan baa joogtaa marka rabshada dhaco de dhimashana way imaneysa rabshadu markay dhacaan dhimashana way imaneysa dhimashaba imaad en waxa wayan waynu gubnay marka oromo oromo hadaynu iyaguna aynu dilday iyaguna wayna dilayaan أرماه إن الله يصير أرماها وهدي دجال دعو واللي جد برد الدجال حدودها وسكتشري بريها إنه وسعودي دول الفدرال كن عين كجاب سنة يسوي شرتة إيه هذا دول الفدرال كن عين كجاب سنة يسوي شرتة تعسوا واحد شرة لكن وحويان النجوم هوب هيسن هوب كنا عبد دتك وكجورة ما حستنا تاجيرد أن لا في الدجال كجلين يسا إذن كن أدي بدها شوكتان أتجريني دحفر دان وأرين آد عبوة هداد دجالة ميسو صاحب ديارة دقوسو دحقل ماشي هداد دجالة ميسو ديارة دكو انت دقوسو تتك ودن كيو دتك إلا دجال من آدر بنان كينو ودو تشوغنا قفل برهريسي كينيه ودو تشوغان إيه إيشب تيالة تشوغا وردتك قدها كوشيرو دنتينا قرطة إسبدل باقي توبي يميد إسبدل كإنو ودا هذا لإنو حمركو ركور هذي نويان isbeddel ba Itoobiya yimid isbeddelka waa inaan wax wada hadal ku raadino soddon sano inuu dagaalameeyna Soomaalida maanta aniga ii barooranaysa shalay wadanka waa la haystay maxaa loo barooran waay war Soomaaliye marka hadda soo galeysiin markii qalbi dhagax la dhiibay waad ogeydeen waxaad lahaydeen hal qof qolada waxaan jeedaa midnimo qaran waxaad lahaydeen anaga ninki halyeyga nagii markii la soo dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax waxaad lahaydeen hal qof wadan looma duduminayo waxaa la haydeen reer waxaan jeedaa dhalinyarada midnimo qaran soo qaadata ee barooranaysa Cabdikariin on Soomaaliya hal xabad u dagaalamo mooyee aan waligii dhibaato u geysanin baad soo dhiibteen markii aanu barooran waxa la yiri baroorta orgiga ka weyn dawladda nada la duminaya sida anagu aanu ahay koyta meel kale ka timid maantana wadankan waligii baa la gumaysanayay wadankan boqol sano ka hor baa la gumaysanayay waddankan boqol sano ka hor baa la gumaysanayay war aaga hadda eegayay nagaday waa intay garasho siisaa gabaygaasi yuunu inagu soo bixin aaga hadda yaa inagaday waa intay garasho siisaa waxa weeyaan inaynu ka fikirno weeyaan markaynu talaabo qaadayno isniintii baynu calaamad tumayno lahayn prime minister oo ninka naga qabo waxa weey gari ilaah bay taqaana war in wax la idin sheego oo sidii yaa yuunti aad ordaanun ma aha أقلبوا إلهي إذن سيه وانو سيحان لأنا والبهار سد حبين عندما أنا سكيني أقلبوا إلهي إذن سيه وار أقلقا راعة أو إلهي كعب صدا أو هدين وحسمين إن إنقا أدوبا أو أديار قريسن أين وحسمين دقال عبد إيه تقرأ إنو تقرأيكي كسو هر جيدي وإنقا إنو إنه تقرأيكي شلي إن حسوقي بل قال إذن كوب السايدة دو دقالو إن ما دي ريالة وح أخرية تقرأيكي شلي أنك إن حسوقي بامان توحي نوسو قرية صومالي كلك وإن لقد دايدبك waa tigreeyga abdullaha iyaga waxaan inay ugu sameeyo waan ka amar qaataa waa tigreeygi uu lahaa shidaalka cobalo waan siiyay waan bixiyay soo waxa garateen ma aha war aniga aslaada abdu waxa ka daran iyo waxa hadda socda inaynu sidan isu dhaana ayaa aad ila qurux badan aniga waxa hadda socda waa wax aad u fool xun dadku inay iska ordaan ma aha
أقلي إبا إلهي إنسيي قرشة إلهي إنسيي وحويان دول مديد إيا أون لف بوحي لهاين عبدي هلين دافيو مرقاتي باد كتين أنو مالي أون لف عبدي وقود دو ديس لهاد عبدي لي أنو واحان أغا يدو لي كحيو لي دو كالا كسو مدهرات عبدي يدو قبو وقو فراها دادك زيب سب زيرو ويهي بالي جينج رو كالا عبدي كسو مدهرات لي أورنجري مال عبدي إلي يو أون لف كوهشيين وويل كينو وكون نقضي تاريخ دا حس دونتا تاريخ دا نشيق دونتا وحاوية نيكن ماش إنا قال هين هلا إنا قاك حيو إنا قاد دلبني إنا قانا تقني وحاوية إنا قاد لهين مركا إساق حتى هدي دولد فدرالكو قل دنتي برورت أوركي قكويني إن وحاوية تاقرياش أون لفبركي بوحي إعلاميين ورصو مالية كاعة ورما ينسكي علينا والي نقصو الدولة دقالك أون لفبا إعلاميس مو أورون كرتد مركا محالي لها اللواي دقال أدوك آد إعلاميس ديلا إسلام هذا الورد ماذا marka waa inaynu raganimadeeda la nimaadno ee difaaca dadkeena waxa wayan facebook inta wax lagu soo qoro hal qof oo gudaha joog wax ma soo qorayo waxa wayan abdi hadduu isku dhiibo online hadduu isku dhiibo wax wanaagsan online ha dadka waxa wayan dadki inagu inaga bilownay inaan dad kale ina waxa wayan gar ilaahay bay taqaana iyaguna way ka sii dareen ormadiyo waxay sameeyeen wax ka sii foolxun صباح ما ميدان قرتما النجا لب كان صميسني النجا إنا ذر إن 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 وحوي إنا إنه هدين الدجال قال إن الدجال تقرأ إنه سوق قرشي وإنه وعاب وتشيكو إنا تلفنا ذي حتى مرجليا ودن كي تلفنا ذي الله مرك صد نشر وعدو مرجليا المادرة حسوق إنا ذر عصب إنا إنه سكو صمينه أو أينا أوت كفيرسن أو أينا كتشنين صومالي محمدي ما تدنا ذا ماشي شوكتي أما إيدو صدرو كالا يدقالما أما بنت هاليسك دايو قيرة جبانت هاليسك دايو وينو قيرة جباني سنهي وحاويا أقلي بالوغو دقا نبي جينا عليه الصلاة والسلام مركو قلي حذيفة وحالي مسو قلي ستبان صنع لغا سيحا مارك خاركود وحيابا رب إن سو قار إنين وقود القادنا وناكس إنو إيجينا رب كاكسي بادنايا صباح قرتما ليق لما دادن المالن تجورس إن هذا إيج وحبيان بيل لسه شيء جن سومالي مركي عبد الله ريموف غريني دو قلادو فدرالك حبض ماين الريدن ليق شعبك لا دادن أي بق بخدن شوتشي ليق شعبك قف أن كحم من مشر قف سومالي وقف ما أنت للدلي قف بن آدم بحتى كحم أنا يا وح مركي لا يدن لها الله أرمى تعشي لسه بودي سين هل يسكت ده وح أرمى تعلم الملاد أون لف الدجالك وادي إعلامي سي ومدة dagaal kana u ilaamisay mid farsamaysan ka dhig waxbaha ku soo ordin inta dagaal ay ilaamisaa oran dulmadiid ba dagaalka keentay abdi ilay idinka dalbanay in meesha laga kaxeeyo isniintii baad warqad ka hor aqriseen prime ministerka oo tiraahdeen prime minister oo difaac oo wadankeena isbeddelka Ethiopia gaarsiisay gaarsi war isniintii baynu lahayn isniintii baynu saf ugu jirnaa casho la sameeynaayo maxaad saga dhigaysaa inaydan orma xirir idin ka dhixin ummada loo waalahaya ma waxaad kursigaa dulmadiid baa ummad u rogaysiin tuluguula dadkii lagu dilay in maadaar dagaalada xuduud way soo noqnoqdaan taasaa la difaaci lahaa waxaad tuluguulad kala sheegaysa maxaa loo difaaci waayo loo tegi waayo ilaan dagaalka tuluguulad uu jiray tijiga kamuna dhalanina waxa weeyaan dowlad waa dowlad inaga xog badan waa dowlad tigreebaynu dagaalkii tireeg ina soo dhameeyay iyagu may ka dagaalamaan waa kuwa iyagu bidiidan oramade waxa weeyaan dagaalkan waa dagaal inoo soo qorsheeyay inaguna qorshe kuma jirno ilaahay aynu ka yaabno aynu aqliga aynu isticmaalno waxa weeyaan hadhow toola waxa doonaysa inaad dhahdo waana la xasuuqay down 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 intaas aynu u soconaa warqafka haduu dhowr dagaal qorsheysan aynu galno orma rabtaa ma aha war dadkan oo la taageera ma aqliga ma dubaha la inu xagee aqligu in ka soo gala war anuu orma maxaan ku rabayaa in isan gubaabanahay laakiin in dadkan aqli lagu wado waa wax loo baahan yahay qofki haduu is dhaxta wax hagaaji waxad kala soo hormareysin ma orma aad rabtiin ma orma aad rabtiin war cid orma rabta maxay tahay maxamed abdullahi baan dhalay cid orma rabta maxay tahay war beenta dadka kala soo hor istaagina shaqadii abdi ilaa xumaaya qofkii hadlaba afka wax laga gelin jiray baad wadiina runta laysu sheegaya waana soo galaya everyday dagaal aan qorsheysnayn ummada lagu ma kicinayo ma xasti baan oo taal anaga naadir waxa weeyaan hadii
تولي جولاد يعدي للدفاعي بقى إن يدق صومالي اللي قد دفاع ويان إن الله هلا ويان لكن أنا قلنا ونقول بني كهلا وقلت مصعون يسوم مرك وحير لا يدين شيء أنا قف كنا هذين أرمى تكسر عطاء والأرمى قارم على صعدة ما دل أرمى إني كعلم أقول له حيو تجاي صانق أرمى ده علم ده أقول له حين قارم أرمى كسر صانق أرمى ده إريتريا كل شيء أنا لا في تذكر بنت يهلا يسكت داي مرنا يسان شعب كيان لقيام وحوي إريتريا ما يدام كل شيء الأرمى أو هذا اللي يسعون سنين تهد ما ينبل ما يدام بلن سنين إلا واحد باكسر ولا حق عليه سنين تمانتة أيه بلن هاي وحلوه هالشيء سنة إن عبد إلي والله وحياة بدن بنقرحينا يا هدد تذكر سقتشاني ماذا كدين ويدين تذكر سقتشاني ماذا يمرها بابين تكداية ده قال إذا كنتش إنه دي بدها تشوكتين عروريين واحد كم أدي منا يعني وما ده كداية ربش هذا ده قال بدي علامين إنسان دي بدها أنا وده تشوكتان ماذا حذيناي تقال دبل لقي علام يسعن مايو قده هقلا تقال ما ومد يان بيان وقعين كرسي بقى للدونية وحك اللي ما دونيو رقا صومالي قلبا يدا وكرسي بقى الدونيسين وحك لا عدسكوها يزتان مجرتو مركا دادك الدبحة قلنين انا لف كرسي بقى الدونيسا دول مدين كرسي بقى الدونيسا وحك اللي ماشا الله ما صعدو كرسي بقى ودرادينيسين كرسي قيبا عدسكوها يزتان شعبك وحويان شعبك هذا الدجال بعد كشينه تكتيجا وحكة دعويان تكتيجا وحويان تكتيجا شعب بلقول لاي أرما بوساسا لقول لاي فيديو جدي بالسوق قلنا يا بوساسا نك هل كنين لقول دل رح بوساسا لوم دليو وحلو دليو وارهر سماله أو قاعدين ويان أما سماله قلبه مركب بوساسا نين لقى دلو الله ساسا وره دب كوجو وين يو كل عيا marka la bilaqaysto hantidi dadka kula degana dibka ugu weyn iyo ku dhacaya marka la hadlo ina dadka ku dhahdo arama arama maxaan ku doonayaanu adiga abdiga ilaa shalay dadka dhameeyay doonaye war aanu xaq darama doono dib in umad loo geystana ma doono adiga ninki shalay umada dilayay ee aan laf meedadkoodu wali xabsiida ku jiraan jeel ogaadeen xataa lama siidan cunto ma laha jigjiga waa go'doon dadku waxba mayna cunin dir dhab way ololaysa so in shacabka lood danaaya ma aha so shacabka in lood danaaya ma aha so shacabku inay hubaysan yihiin ma aha wax iska gacelin karaan warde meesha ma aha en dowlad sharci wax taqaana lama dagaalamaysid dowlad ku xasuuqi doontaa la dagaalamaysa dowlad 45 million la dagaalamaysa so waxa garata ma aha waalo go'aya iyo waxaan soconay intaan iska deyno inagoo qorsheysan qofku wuxuu gooyi karaa markuu dadkiisa midaysan yahay qorsheysan yahay kuraasi baa dadka ku dilaysay wax kale uma socotiin kuraasi baa dadka rabtaan kuraasi baa isku dilaysiin kuraasi baynu isku dilaynaa ee dad kuraasi isku dilayna wax ma dhaqi karaa dad kuraasi isku dilayna wax ma dhaqi karaa war kuraasida intaan iska dayno ummada badbaadi u baahan tahay hal badbaadiyo oo in maadariyaal oo tanaasul badan aynu samayno وارتنازل بدن أي نصمينه وارتنازل بدن وقت ما تشرير هل جفا إذا استو شعبك صومالي ذا قلب هذاي هل جفا إذا استو عبدي من ذي سنينتي وبش الكوب يصدون كذي بينه لهن أنت إن قلت إن برا من سرك عبدي نضافي عبدي التلفون هذا ودن سدي حرير كانوا وشر الدولة ده محوصة ما لها ما ها إلا سود دولة ودن كان دولة فدرال وشوا جولي جدا dowladda federaalku way joogtay wadankan hadda wadan lagu soo duulamay gumeysigu wuu jiray ya soomaali maxamed maxaad ugu dhigaysaa in haddana lagu soo duulanaga markana soo dhiibayseen marka la dagaalamay 30 sano duurka ku jirta oo nalaf hadda waa 30 sano 30 sano aanu dhex taagnaan kolba mudaharaadeen oo abdi dhinac ka soo raacayeen lahayn daaroodnimaan ku taageereen abdi ilay war anagu cidna qabiil kuma taageerayo أنا عندنا كم تاجريو، صباح قرتن ما أنا عندنا وحنا كم تاجريو، حمان نقفنا كم تاجريو، أنا وأنا مراكن بنشجع، وح يسوق جاري أنا كهدا مجرتو، تد مراكن يدي بدها تشجع هنا يدد كوه باقان إن علا الله هريه وعب، يقدر الله قفير سنين، يقدر الله أجن محاك إيمان كره، يقدر قرش الله إسكال فري سنين، ما أنتو تقال كده وحصل سعر يساوريكتو، أنا لف. وردو المديد دقال كنمونا كيني إنقا كيني
inaga kursi doon keenna keenay kursigan aynu raadinayno aynu iska deyno abdi dambi haddu kaamuna galin abdi waxa dhaha waan cafinayaan inaan walaalkii la dilin baa dhaha been yaa lasu sheegin abdi ciidina ma cafin karto ciidina ma oran karto dadku walaalodood xabaalay baa jooga dadku haweenkoodu kufsaday baa jooga wallaansan ogaadeen lagu badbaadinaynin bahasha ama waynu isla ruqaynaa ama waa la kala baxaya war abdi inaan lagu badbaadinaynin haddii la badbaadina waa inuu intu qirto soomaalida la horkeeno u dembigiisa qirto laakiin cabdi baa la badbaadinayaa dagaal baynu gelaynaa waxa weeyaan dagaalkan waxa weeyaan aada cilaaminaysaan waxa weeyaan dhibka taagan waxa weeyaan waxaa la rabaa in inta wax la dudufo waxaa isleeyahay dowladda etoobiya idinla hadli doonto dhihi doonto onlaf halala hadlo runtaa la sheegaya anu onlaf waan taageera laakiin waxa weeyaan waxa dagaalkan loo sameynaya hadda waxaa la doonaya in la dhaho dagaalaha dhacaya aynu isla hadalno onlaf kursi baa loo socdaa qoladan dulmidiyad iyo halkana kursi baad u socoteen kursi baad ummaddii ku rogteen kursi baad u wada socotaan runtaa laydin sheegaya waxaad isku haysataana waa isijid kursiyad weeyaan ummaddiina waa rafaaday war siyaasadaadu inaad combromise samayn kartid oo u tanaasuli kartid qof kale isbar danta shacabkaa ka weyn hooyada agoomooday ee 30 sano aad soo agoomaysay baa ka weyn dad meeshii ma jooga waa la baabacsan yahay dad dhaqan lama joogaan dad diin lama joogaan dad naafayaal baa jooga naafihii maatadii ka soo hartay cabdiilay baa doonaysaa inaad sii gelisaan war gumaysigu wuu jooga gumaysiga soo kii jooga isniintii markaad la kulmaysaan xaawo sharafe war dadkani miyaanu aqligu ilaahay idin siinaa wax ku kala garataan gumaysigu isniintii markaad aad la shiraysay maxaad u mudaharaadi weyday ilaan gumaysigu wuu jooga gumaysigu mid hadda yimid maahe waa waxa soomaalida la raba in lagu wareeriyo gumaysiga isniintii baynu calanka u soo luxaynay dhoctor abi onlaf isniintii baad soo luxaysay calanka oo anigu aan ku jiray calankaynu luxaynay waynu tagnay waxaynu ku nahadhahnay war abiyo cidna ma soo qabanayo waxa weeyaan runta inaad runta laysu sheegaa si fiican isu dhegaysta xaawa sharafay isniintii maxaynu u tageen ii soo qor intaa isniintii maxaynu u tagnay dagaalka maxaynu uga qayb galnay shirkay qabanayeen maxaynu calanka ugu xiray v o a da nin onlafa ka hadlay gaali baa ka hadlay guddoomiyii hore jaaliyadda minnesora isagoo ugu hambalyeenayale waanu ku faraxsannahay isniintii waxaad aad rabtay miyaad diidi kartaa inaad saar dheedina diido saar dheedina ma diidi kartid isniintii baad samaysay waxaan soomaali maxamedey isniintii baanu intaanu calamo qaadanay baanu boorarka lulaynay isniintii maxaynu u dabaaldegi waynu udhihi maxaan uga soo horjeesa waynu u dhihi weynay oramo ma doonayno isniintii maxaynu u oran weynay oramo ma doona waa bisha 30-keedii waanu dacwoonay waxaanu nidhi ninka naga qabo ninka naga qabo baynu nidhi ninkii baynu usoo sheegnay waxa weeyaan haddaynu dagaalamo inuu noqdo qorshe annaga inaga soo gaay weeyaan inaynu ku dagaalanno waxyaabo badan in combromise la sameeyey weeyaan shacabku muuna soo weernay cabdi unbay qabteen waxa wax sameeyey federaalku xabad mayna ridin waxa laguu soo sheegun xaawa dadka haloo imar inaadeer xabad mayna ridin waxa jigjiga dhibaatada markii ugu horeysa ka dhiga waxay ahaayeen bililiqadi iyo hadda waddankanaan jooga haddaan bililiqo ka sameeyo oon meel aan ku ordo xabadaa laygu furayaa ciidanku way tageen cabdi unbay hareereeyeen wax kale mayna qabanin ciidan militari oo intuu tageen shacab laayay waa markii bililiqadii wax dhaceen liyu booliiskii baa inta dhar cad xirteen waxay bililiqaysteen kiniisaday gubeen waxayna bililiqaysteen dukaamadii dadku lahaayeen been wallaahi maalin kasta waan soo gelaya intaasaana oranayaa ilaa intay naftu iga baxayso ma been dadka looma sheegayo waxa weeyaan ciidanku ma ayna qori ridin xabadna ma ayna ridin ilaahay ha laga cabsado oo runta dadka ha loo sheego dibadahaynu ku noolna xaawo sharaf maxaynu ku tari karnaa wiiggu jooga waan soo noqonayaa si waxaa la rabay qorshaysan in looga qaado wiiggu addisaba joogay cabdi ilay waa lala hadlay si qorshaysan baana rabay in arrintan looga qaado oo loola hadlo oo guddi kumeegaara la dhiso waxaa lagu sheegay lalama ordo waxaa la sameeyey in cabdi waa lala hadlay taleefanadii wuu dansaday xiriirkina wuu u jiray dowladda dhexe cabdi markii lala hadlayay lalahaa ummaddan way ku diiday ee ummaddan dhaaf xiriirkii isagaa jaray markuu jarayna ciidanku way yimaadeen hareerahay ka qabteen ummadu isagu sii diyaarsaday buu shacabkii ku kiciyey bililiqaa dhacday dad baa la dilay tee ciidanka federaalku way soo dhex gelayaan markaa laakiin inta ciidan soo duulay xabada iskama furin oo de intan uu ka badnaan lahaa dhimashadu
انت وكبنا لها مركو لا جوغي وان سو نوقني عبد غورما ايغو دمبيسي ولا لا هدلي waxaan waa process ba socda wuu diiday taleefankii uu qabsan waayay deena si uu markuu arkay markii la dhahay isacil wuxuu markii ku dhawaaqay article 39 bu ku dhawaaqay article 39 markuu ku dhawaaqay waa in la qabto wadankii waxaad u kicinaysa waan gooynayaa baa leeyahay wadan wadan ka tirsan haddaad inaad article isaga Itoobiyaanima ku faani jiray way ku jirtaa wixiisi wadan haduu gooynayo waagu xukunka hayuu gooyn lahaa wadan haduu gooynayo onlaf buu dayn lahaa wadan haduu goynayo dhibaatada ummadda gaarsiiyey buu ka dayn lahaa dagaal qorshaysan buu geliyey ummaddii dagaalkii qorshaysnaa baynu isaga loo soo diyaariyey tigree baa ku dhawaaqo yiri haddii waxna laga deen waay tirinaan baynu noqonina isna wuu ku dhawaaqay waxa weeyaan sidaasaa dhacday ma aha in ummadda been loo sheego wallahi maalin kasta waan soo geli ummadaydana waan waanin cid aan runta ugala baqanayo ma laha markiiba waxaa lagu shaabadeynaya cabdi aniga ima xigo mentalityga soomaalida xun ee qurunka waan ka gudbaano ninka i dilaya anu ma xigsanayo oromana kama ogolaanayo inay dadkayga layso laakiin ninka aniga i dilaya ma xigsanayo cabdinin ogaadeen maaha ogaadnimadu markii hore igu taageeri waayo soomaalinimadu markii hore igu taageeri waayo eega iguma taageerayo dadka xabadaha huranaya waa dadka dibadaha jooga war dir dhaba wac dadka maanta waxaa haysta dadka xabadaha hurinaya waa dadka jooga dibadaha dagaal dibad laga huriyo ma soconayo wadanka shacabka dagaal lama gelinayo dad anigoo kale iska shaqaysanay shaqadeedii baan u socdaa waan hortaaganahay ma soconayso xusuuq dadka waa laga hadlayaa dagaalna weligeenba waynu ku jirnay war dagaal laynooma tilmaamayo weligeenba waynu ku jirnay dagaal farsamaysan aynu galna weeyaan war dagaal farsamaysan aynu galno qorsho leh laakiin inta adigu dagaalkii cilaamisay onalef baa dagaalkan way dhacday xataa dowladda federaalka qalad baa ka dhici karo laga hadli karo la dhihi karayaan la soo faragelin laakiin dadka laguma kicin karo lama odhan karo isdifaaca dhulkiinii waxaa ina soo galay ciidan inaga maaragtay ciidan shisheega ciidan kuwu jooga wadanku Itoobiya ka mid yahay wadan go'san maaha waa wadan Itoobiya gumaysato shacabka iyagaa bila la qaystay shacab baa la taageeraya maxay tahay war ma beenta onalef baal dadka loo sheegaya shacabka la taageerayo iyagaad inaad rabin la qaysta meesha isaga unbaa laga qabtay federaalku xabad mayna ridin shacab baa la taageerayay shidaalku ku isagu bixiyey maaha shidaalku ku lahaa hala shidaalaysta ma aha yaa shidaalku ku lahaa hala shidaalaysta ma aha ma siyaasad cabdi hagi karaanu anagu wadi karnaa maya waan la hadlaa dadkaygi baa jooga ma jigjigaa joogtaa maxay tahay soo dadkaygi ma joogaan anu ma cirkan ka soo dhaa sidaa adigu warbaa sheegaysay aniga sinaa u sheegaynin war soomaaliyey haddaad soomaali u difaacaysaan oo soomaali nooma difaacaysaan soddon sanaan dagaalkani jira wadanka hadda laguma soo duulin wadankan hadda laguma soo duulin maalintaa lahaydeen waa reer midnimoy dagaalkan aad igu baaqaysaan maalintaa lahaydeen qalbi dhagax maalintaa lahaydeen dal looma duminayo waa halyeydan oo annaga nagu qaali ah oo meel oo dhiiggiisi noo soo huray maalintaa lahaydeen halni shacab looma duminayo hadda yaad u dumin doontiin marka maanaad ii dumin doontiin marka war yaan been laysu sheegin soomaaliya waa soomaaliya siyaasadda soomaaliya soomaali waa in si hufan wax loo qabto maya waan kuu sheegayaa inaadeer waan kuu sheegayaa wixii dhacay bilaqada wixii sameynayay orday inagay ahaayeen xaqaha lagu hadlo waxa weeyaan inaynu qabyaalada ee kuwada maanta dhan maaha cabdiile hadduu qabyaalad nagu dayn qabyaalad hadduu inagu dayn dadki jeelashi weli waa ku jiraan banka bayxoo dadku ku qoday waa niman ogaadeen waa nimanaad kitaab jaamaca la martay waa niman ugu dhaaratay inaad daacad u noqonayso maanta inaad cabdi ninkii dilay dhahdo ogaadeen niman ku taageeraya dee kitaabkii baa ina wada qabanaya wax laga xishooda weeyaan cabdi baa ixiga maya oromana waanu diideynaa cabdi anagu nama xigo hadduuna adig waxba kaa dilin oo dhibkiisa ku soo gaalin dad baa u leeday dad baa u barakacay dad baa dadkooda lagu laayahay marka runta la sheegana oromaa tahayda haleyska daayo saaxiib cidna oromo ma aha cidna oromo ma jecla cidna danta soomaali cid kale kama horumarinayso dagaalkani onlaf aa iclaamiseen ma islaha waxaa lagu dhihi dagaal bay iclaamiyeen waa la soo wada galay xubnihii o dhan baa soo galay tvgadii oromada tvgadii onlafto dhan baa soo gashay iyagoo le hala dagaalamo dee haddana ma odhan kartid dr abiy anaga hanala hadlo
dagaal baad ilaamisay umada dagaalkii hadaba ya hadhow laga barooranin ama ha laga fiirsado wixii wax qorsheysan ha la sameeyo ama hadhow toole anuu waan soo gali waan la in tusiye war ilmaade rayaal waa ninka hadda cad sabab si galay dagaalka la qorsheeyay haddadan baa madax oo la fiisi galays wada hadal baa loo socdo umada yaan la kicinin waa in xasilooni lagu soo dabaqo dagaal waa waxa taqaaneen ciidamo kama fursanaysaba soomaali dagaal loo sheegi ma hayo soomaali abdi baa la saarayay inaad xukuumadda xukuumadda abdi aad lahayd maalin kasta ethiopia ma naga qabatay daadaunt aad haysay baa xaaway la saarayay abdi uma dagaalamayaan la imanin war maskaxda ana iyo furantahay maskaxdan cidna iguma maskaxda marka ay onlof waxa waxaas dhibka weeyaan waxbaa loo soo sheegayaa waa sidii cabdi ilay oo kale waxaasaa lagu soconayaa maanta dhan hal erey u fiirsa hal erey mid soo qoraya iyagoo dhan halka erey bay soo qorayaan waa wixii way dhahday shacabka onlof waxa u dheesa hal is eeg waa la dejiyaa ummadda inagu soo duushay waxay inagu soo xaleeyeen dadka soo gala ee external forceska ah ha la iska difaaco war nabad ku baaq oon la fay dadka gacanta u qabta hoggaanka si fiican u qabta hoggaanka si fiican u qabta oon la fay dagaal laga fiirsado aynu galno maati baa joogta hadhow toolaa la oran doonaa meelaha layga soo dhibiyay cirkay ka dhacday dagaal laga fiirsado aynu galno war dagaal laga fiirsado haddaan cid la culoobi innaga midteena ah lagula culoobo haddii cid lagula culoobi waxa weeyaan marka lagu gumaysanayo tanaasul badan baa mararka qaarkood fiican go'aamo adag oon marka aan ku cuntameyn baa mararka qaarkood la qaataa war intaa meel fog laga doonin waryaan laysku dadka laysku waalin war intaa meel fog laga doonin oona la fay dadka hoggaan fiican u qabo dulmidiido isu sabra waxaa lagu cilaamiyey waxay tidhi iska difaaca ciidanka federaalka ciidanka federaalka way joogeen waa dagaal cilaamis tifiyadii lagu sabortigreynayaa leh hala dagaalamo oramaha la iska celiyo xubnihii baa leh dagaal yeena waxa weyn waynu is wada naqaanaa ilmaadir waan is taqaanaa been laysuma sheegayo waynu garanaynaa xubnuhu waxay ku hadlayaan magacii jabhadda war dagaalkan ha la joojiyo waxa weeyaan been inaynu isu sheegna ma aha war dadka soomaali galbeeday nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin war dagaalkan maati badan baa jirta dadku waa dagaalka wax t v-yadii lagaga hadlayay ilays t v waa lagaga hadlay waxaa lagaga hadlaya qoraxii t v war dadkii olof xubnihii baa hadlaya ciidanka federaalku awalka horeba way joogeen isniintii maxaad u oran weydeen dadka saa sameeya ciidanka federaalku weligoodba waa joogeen marka laydinla hadla la soo boodaysan orama jacayl war cidaa ka wadanisantii ma jirto weligay maalin anugu meel qof walaalkii lagu dilaya ma tegin weligay cabdiilay ma taageerin weligay etoobiyaan ma taageerin waddankaygii labaatan sano ma arkin waddanka labaatan sano ma arkin war waxaan dulmi waxaad leedahay weli idigaba isasii haysta war dulmi diid waa jiraysaa xukunkana waa kula leeyihiin waddankana waa laysla dhashta cid gooni waddan ay onlof dad ku xukumaysaa ma jirto aynu wada hadal la mooye war nin lagu wadi waa runtaa laysu sheegayaa war wada hadal mooye qofna qof kuma qasibi karo in lagu xukumo haddaad doonaysaan waddan kala go-go-an haddaad doonaysaan waddan nin walba gobolkiisi ootay haddaad doonaysaan waddan rabshado ka jiraan ku socda ku socda onlof igagama dhigina runtaa loo sheegayaa anu dadka iska marxabeeya ma ihi adigaagasa wada hadlayna inay dhibaato jirto onlof adiga dhibaatadan ka wada hadli jirnaa haddaan warrayniyo dadkan markaynu goon u hadlayna dhibaatada waad aragtaan iska dhis ma jiri karto iska dhis aan iska dhisa waxaa ka weyn danta shacabka iska dhis aan iska dhiso oon haye iraahdo waxaa ka weyn oon qof madaxa aan raaligeliyo ama aan doono in lay dhaho innocentku baa halgamaa waxaa ka weyn danta shacabka ayaa ka weyn danta shacabkaa ka weyn waan u naxayaa dibadahaad wada joogtiin dibadaha cal har qofoo gudaha ka soo hadloo dhahaya dibadahaynu wada joognaa shaqooyinkaynu wada aadnaa waynu seexannaa war dad baan maanta jigjiga waxba ka cuneyni dad baa dirdhaba guryahoodii ka soo bixi karayni war dad baan guryahooda ka soo bixi karayn nabad baad ku wada nooshihiin nabaddaad la soo cararaysaan dadka u ogolaada nabad baad ku wada nooshihiin dabadahaad wada joogtiin ummaddii waa halaagantay cabdiile cidi kama soo harin war siyaasad hufan dadka u keena ceeb ma aha siyaasad hufan dadka u keena ma aha isniintii baad calanka u lulayseen doctor abi isniintii baad la joogteen waxaad la qorshaynayseen soo dhawaynta communitiga oramadaad la qorshaynayseen oramo community of minnesotaad la socoteen oramadaad dadka ku riixaysaan maydaa idinku ahayn war oramadanaad dadka ku soo riixaysaan maydaan la shirin idinku maydaan la hogaaminayn soo dhawayntii
meeda ila anu waxa weeyaan hadaan sidaa rabay halayaal un ma aha moqtahay war meeda la shirin isniinta isniinta wadan community haddeen abdi u dagaalamayni intana la saawana leeyay abdi waa inaadeerkay ka taq war an abdi inaadeerkay ma aha ninka soomaaliyeed ee wanaag ka raadinaya anu inaadeerkay ah abdi inaadeerkay ma aha ruux an ruuxi wanaag wada baan wanaaga ku raacaya abdi ninkii dhameeyay weeyaan kuma raacayo kuma raacayo xaq daro kuma raacayo ummadayda in la barakiciyaano dibadda jooga war dibadaha wada joogtiin ayaa dagaalka ugu baaqaysa dibadahayn wada joognaayeenu dagaalka ugu baaqaynaa war oromo dagaalkeeda innaguna waa inagu dhib iyaguna waa ku dhib war oromo dagaalkeeda annagana waa igu dhib iyaguna waa ku dhib tigree baasaa inoo daawanaya dhibkayna geliyay war innagu aynu xulafaa lada kala samaystaa wax badan baa laga tanaasulaa siyaasad cadaa'ifad ku dhisan ma soconayso isniintii baad u dabaaldegaysay sabtidina dadka dagaal baad ugu yeeraysaa waa siyaasad aan dhisnayn waa siyaasad aan xasiloonayn isniintii baad lahayd cabdile iga kaxa ood lahayd war sidan maxay tahay doctor abiyo annagu waddankanagi maadan gaarsiin deegaankanagii ma gaarsiisana dhibaatada ee lagama qaadin sabtidina dagaal baad iclaaminaysaa waa waxaan aqli lahayn siyaasaddu waa inay xasiloonaato siyaasaddu waa inay ahaato a iyo b haddaydan dadka hogaamin karin annagaa hogaaminayno haweene ka baxa meesha oo ummadda ka daaya dhibka ama ummadda si wanaagsan u hogaamiya oo ummadda si fiican u gumaysi oromo ma yeelan xaawo inaadir laakiin waa inaad sacrifice siyaasadda way isbedeshay inaynu innaguna waxa weeyaan wada hadal iyo waxaynu ku gaari karno aynu ku gaarno hadday ka fursan weydadna aynu dagaalka markaa galno isniintii waxaad la qorshaynaysa inaad la soo dhaweyso prime ministerka sabtidana waxaad ku baaqaysaa dagaal sidee ku dhici kartaa isniintii waad soo dhaweynaysay isniintii waad la hadlaysay isniintii waad la qorshaynaysay oromada waxaad kula shirtay eritrea yaad oromo ku caayaysaa ma anigaad oromo igu caayaysaa soodiga eritrea kula shirayay soodiga isniintan maanta aynu ku jirna aad ballansaneyda inaad wada hadashaan mise marka iyada oo naf dadka la hadlaysa waa muwaadin dadku kulana waa oromo war sheekadaas socon mayso sheekadaas socon mayso war dulmiga anu weligay ma raacin dadka kale ugu sheekeeya baqbaqdiya beenta dulmi weligay ma raacin ona nafna ka qaadan maayo siyaasad quracan dulmi weligay ma raacin siyaasad quracanna qaadan maayo oromo inay adoonsatana dooni maayo laakiin waa inuu siyaasaddan waxaad ii sheegteen ilaah baa idinku dhaarsha inaadeen siyaasaddii dhacday isniintii aanu kula shiraynay calamada aan u luxaynay iyo sabtida dagaalkii la iclaamiyey ilmaadee rayaalo ii sheega sabtidii waa hal wiig ma siyaasad noocaasaa jiri karta xataa waxaa la istaagaa bal dadka waa la dejiyaa warba aynu fiirsanno intaynaan ku dhawaaqin isdifaaciyo aynu dagaalanayo oromo aynu soo weerarto intaan la gelin marka hore inta laysla fadhiisto xataa in laga tashto maanta sheekadu dhacday go'aamaad soo saaraysaa durba iyo waxaa la wareysanayaa afhayeenka onolof war waa in laga fadhiisto la dhow war waxaana dhacaye qaabka ugu wanaagsanna kuwa jahi karna waa maxay waa inaad adigoo dadka ugu baaqaynabad aad dhahdid faragelinta waa waxaad codsanaysay faragelinta waa waxaad barfyada u istaagaysay lahayd ha nalaga celiyo waa lagu baaqay inaad dhagayso waxa weeyaan nabad iyo wanaag innaga cid maanta inooga fiican ma jirto nabad maanta innagaa inooga fiican waxba yaan la soo gelin waxba yaan dadka la kicinin dadka ha loogu baaqo isdejin isxasilin inta wax la hubsanayo dadka ha loogu baaqo qof dibadda jooga oo inaadan aad shaqaysanaysid markaa facebook soo galana aynu leenahay maxaa soo kordhay dad waxaan waa life and death situation dadka nabad ha loogu baaqo dadka siyaasad hufan ha lagu dhaqo siyaasaddaa isniintii calanka ugu lixaysay sabtidana kagama soo horjeesan kartid siyaasaddaa isniintii calanka ugu lixaysay eed kula shaqaynaysay eed ku soo dhaweynaysay prime ministerkooda maxaa loogu mudaharaadi waayo dalka hadduu ilan way haysteene war ilaahay ha laga cabsado ummadda ha loo turo war ilaahay ha laga cabsado ummadda ha loo turo onalefay waa inaad siyaasad hufan ummadda ku dhaqdaan ma aha kursiga in anagu qaban xuquuqa naloo soo maro masiirka ummadda nala weydiiyo intaasaa idinku weyn war intaa ha dhaafto masiirka ummadda annaga ha nala weydiiyo war cid cid qasbi karta ma jirto ninkii onlaf raacsana onlaf unbu uu codayn ninkan raacsanayna meel kale unbu uu codayn laakiin masiirka annaga ummadda ha nala weydiiyo haddaad dagaal u kicinaysaan ilaahay ka cabsada annaga ummadda waxa nalaga weydiiyo iyo ogaadeen baa loo soo tashtay war waxa dhibka maanta ogaadeen soo gaaray jadwaaq wuu soo gaaray ciise wuu soo gaaray hawiyo wuu soo gaaray dhibka soomaali galbeedoo dhan buu soo gaaray
cid meel kale ma jirto way joogay militariga inaadar waddanku waa waddan Itoobiyaan ah militariga meena joogay maxaa waddanku waa waddan Itoobiya ka tirsan liyo booliska kaad ka cabaadaysay muun ahayn liyo booliska kaad xaqiiqo insaanka warqadaha uga qortay muun ahayn militariga waxay u direysay liyo booliska naga qabta soo waxa muun ahayn maxaa xaqiiqo insaanka liyo booliska ugu qoreysay xuquuq insaanka liyo booliska geeyneeso sooma aha soo ciidan federaal ma aha soo kiishal kaga dhawaaqay intii jiga markay dhaxmareen hal joojiyo iyaga afkooda shalay jiga kaga dhawaaqay soo ki jiga shalay mikrofoonka la dhaxmeereysan iyo la laha hal joojiyo dagaaladii rabshadaha jira war kursi aanu loogu yeero umada yaan loo halaagin war kursi aanu loogu yeero umada yaan loo halaagin siyaasad hufan baa loo baahan siyaasad laab ka calooma baahna siyaasad xasaasiyad ku dhisan looma baahna siyaasad mayal adag baa loo baahan yahay oo umada lagu soo hago aniga masirka waxa layga weydiyo umada yaan loo halaagin aniga masirka waxa layga weydiyo umada yaan loo halaagin aniga diidi kara umada waa lagala tashanaya oo la wixii kamid tahay shacabka lagala tashanaya masirka umada oo la fanaala tashanaya masir umad ma soconayo laakiin aniga un waxa layga weydiyo in aad dadka u dagaal gelisa halaga daayo aniga waxa layga weydiyo in dalka dadka loo dagaal geliyo halaga daayo cid idinka oromaysan ma jiro idinku waa la shirteen oo anigu aan ku jiray soo nagi la shirnay soo nagi tagnay saf baan ku jirnay xataa oo la soo celiyo macal oo la gudoomiyashadii wuxuudii dhan saf waa naga buuxiyay saaninka ula hadalno saf laba saac baan u taagnay war bahasha naga shaandheeya waxyaabo badan baa wallahi la isku soo bixiyay anigu waan soo gali ummadayda waan jecelahay ummadayda wanaagoodan rabaa ummadayda inay xorowdaan rabaa laakiin mayal adag siyaasad adag oo laga fikirayo sanadka soo socda maxaa dhici doona sanadka ku xiga maxaa dhici doona ma rabna siyaasad saaka wixii dhacay lala ordayo siyaasad hufan baa la rabaa siyaasad maanta wixii dhacay kolba lala ordayo ma aha siyaasad compromise le baanu rabnaa siyaasad isku tanaasul le baanu rabnaa siyaasad dadka laga qayb gelinayaanu rabnaa yaa weylag been baa laysku sheegayaa beenta inaga daaya runtaa inaa dhaqda siyaasad mayal adag baa loo baahanya siyaasad laabla kac looma baahna siyaasad laga baarandegay baa loo baahanya siyaasad bulshada lagu kiciyo si aad masiirka ummadda wax lagaaga weydiiyo waa ceeb inaad ummadda soomaaliyeed dagaal aadan ka fiirsan gelisana waa ceeb deg deg inuunu ku soconno uma aha markaa dad siyaasad iyo cadow la dagaalamaysana siyaasaddu waxay u baahan tahay isu tanaasul mar walba ma helaysid waxaad rabtay waxa maalin kasta rabta ma aha dadka lagala qaybgeli waa dadka waddanka kula degan ee magaca kula sheeganin dadku waxa weeyaan inaad dhahdo un aniga ogaadeen adiga ogaadeen u dabaaldegayo cabdigeliya inaad erkay baad lahayd dadku waxaasay diidan yihiin siyaasad qabiil huban baa la diidan yahay laysugu soo gabanaya magaca onalaf onalaf magaceedu waxa weeyaan mabda'eedu waa mabda' soomaaliyeed laakiin dadka u taliya waa ogaadeen magacuna waa ogaadeen intay taasi jirtana qof soomaaliya ma soo qaban kartid yaa weylag been lama sheegi karo bahasha bedela maga waxa weeyaan meesha waxa jooga waa dad ogaadeen golaha dhexe masiir anigu aana taladeeda ku tirsan gelayn kama mid noqon karo masiir aanu anigu iska dhex argeyn waxaan rabo waxaad cabdilay ula heshiiseen weeyaan ee heege iyo waxaad bal eeg waxaad leedahay liyo booliis baan la heshiin karaa laakiin dulmidiin lama heshiin karo waa qabyaalad waxaas wax kale ma aha qabyaaladu weeyaan jidwaaqun baad aad diidantihiin anigu runtaan sheegaa qabyaalad weeyaan ninka ogaadeen dhibaatadu keenay waxa loogu yeeray axmed madoobe iyo ninka kenya ka yimid waa qabyaalad un madaxda ogaadeen ee jubbaland iyo madaxda ogaadeen ee kenya waxa loogu yeeray lalee kaale qabta bahasha waa qabyaalad yaan bahasha meel kale la geynin ilaahay gar ilaahay bay taqaanaa gar ilaahay bay taqaanaa gar ilaahay bay taqaanaa waxa weeyaan been dhan qofka anigu been iskuma maaweelin karo nolosheedana been kuma dhisi karo maskaxdeedana anigaa iskale layguma hogaamin karo waxa keliya oo cabdi uu u noqday nin inaadeerkeena waa ogaadeenimo on laftibaa cabdi ilay ah ta haddayna israbilsadeen onlasadeen u wada dagaalami karnaa midnimada aliyu boolis ka raadi inaad ugu samrayso midnimada cabdi ilay raggii aad u dhaarateed kitaabka u martay aad ula xaajoon karto laakiinse dulmidiid aadan ula xaajoon karin waa arrin ogaadeenimo un midnimada aliyu booliskii dhaantaynayay midnimada dadkaagii dhameeyey cabdi ilay ummadii dhameeyey dhaqan xumada soo caytami jiray midnimada isaga ka raadina dulmidid aadan ka raadina waa midnimo qabiil ku dhisan weeyaan waa midnimo qabiileed iyaguna inaga la-aanteen waxma noqon karaan inaguna iyaga la-aanta waxma noqon karaan halganka maxaad u qabatay ma soconaysaba qofka halganka waa la soo galaa ummaddaana masiirka ummadda ka faa'iidaysata akhliga waa halganka maxaad u gashay halganka qof baa dagaalama way soo baxaan ummadda shacabka ka faa'iidaysata
nin raba iyo nin aan rabinba marka all of waxa u baahan tahay siyaasad adag waa runta la soo sheegay halka laga ma deynayo Soomaali hadii runta isu sheegin wax kale inuu soo sheegana anuu shaqadii ba iga gaadhay aad baan idin salaamayaa dhamaantid waxa weeyaan siyaasadii aad shalay ugu qaban qaabinaysay Arrimo community siyaasadii sabtida isma bedelin siyaasad saacad isku bedelaysa ma doono siyaasad laabla ka cana ma dooneyno siyaasad aad ummada halganka aad u gelinaysa meel xunna waxa weeyaan yaan la sameynin war halganka ummadu ka dhaxeeya on love waa urur kamida qadiyada iyagaa isaga qaldamin ururka qadiyada reer ogaadeen iyo reer Soomaal galbeed ba iska leh qadiyadu waa qadiyad qof bas inuu arko marka uu fahmi karaa qof baa ku dhig kara waqooyi baynu qaadanayna qof baa ku dhig kara waqooyiga inaga daa qadiyadu umada ka dhaxeysa ona lafna waa urur dagaalama sawaxa hada abdi ilay hada ay shidul midina yar abdi ilay maxay galihiin abdi ilay hada isku mid yihiin abdi ilay iyo dul midid taa abdi ilay ba waa yeeshay abdi ilay na yar waxa weeyaan inagu la aantan waxa ma noqon karno abdi ilay hada ay yeeshay dul midina yar laakiin waxaanu urdan waa qabyaalad waxaanu DDS u soo saaraynaa caalinkii on left ee dilaysa waxa u soo saaraynaa waa qabyaalad DDS ma aha in on left timaad eeg nin tuug ah aniga caalinka ina soo saar ina caalinka ii soo xirato waxba sheegi mayso waxba ii soo kordhin mayso barina cadawgun baad soo raacay ninkii shalay tigree soo raacsanaa inuu maanta markii cadaato caalinka ii soo xirto aniga wax farxada igu soo kordhinaysa ma jirto waan iska kaa ilaalinayaa shacabka on baad ka mid noqonaysaa aniga wuxuu dabaqoodhigu ay samayn jireen ee dadka jaajuusa jireen calankaad soo xiratay anuu akhligaa yaraanta maal akhligaa yar iguma jirade nin cada u shaqeeyey waxba garabsan mahaya anugu berina sidii unbaad samayn nin calooshii la ciyaara beri sidii unbaad samayn marka waxaad ula midoobi laayihiin sidee ugu xigin dulmidiid waxba kaama dilin bal waxaad aniga igu sheekaynayso cabdi ilay iyo dulmidiid ba isbarbar dhigaysaa waa dad isaga mowqif ku raacay hal qofa wax dile ma jiro waa qof isaga un taageeray ninkii wax dilay kii taageeray baad leedahay wuu ka xun yahay maya kii wax dilay baa xun kii sheekhda ku dhaanteeyey ee sawirada kasoo galay kuwaasaa xun uu qadar dheere ku jiraa ku jir weeyaan qadar dheere kuwa ku jiro sucaad kuway ku jirto cabdiilay kuwa ku jiro weeyaan maadareya yaan been laysu sheegin cabdi ilay haddaad qaadan karto iyo wuxuushtii la socotay dulmidiidna waan diidayaa waa qabiile dee ruux haddaad qabiil diiday runtaa laysu sheegaya inaadeer nin walba meeshiisa unbuu oodan nin walba meeshiisa uu oodan nin walba meeshiisa uu oodan waxbaan la midoobayaa iyo midnimada soomaalida soomaaliya joogtid kuwa kula degan ka raadi war soomaalida aad u yeeranaysee burciyo hargeysa iyo muqdisho joogta kuwan ku oodxiga ka raadi jidwaaq baa qudadaysanyo jidwaaq baa sidan ahayo war jidwaaq waa dad inala dhashay midnimada aad jidwaaq ka weyso kama helaysa soomaali kala de wada hadalkaad iyaga kula hadli la'dahay soomaali kale kama helaysid baan yaan laysu sheegin jidwaaq waa ood wadaag baad tihiin waad wada dhalateen waxaad iyaga ka weydo kama helaysid soomaali joogta soomaaliya qofkan xanuunku kula taabanaya hadduu dhibdhaco kula taabanaya la tasho wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu